kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ay soo saareen go'aamo ay ku hakinayaan 7 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay ku sheegeen inay jirto wax isdabamarin dhanka kaararka codbixinta. Ayay qaarkood asxaabta mucaaradka ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan go'aamada guddiga. Hadaani Hirmoog ee afhayeenka xisbiga ONLF oo warmurtiyeedkaasi aqrinayay waxa uu yiri: ONLF feeb iyo murashixinta madaxa bannaan, annagoo ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida, ONLF feeb iyo murashixinta madaxa bannaan, kadib markaan aragnay go'aankii uu soo saaray guddiga doorashooyinka NEBE taariikhdu markay ahayd 7-dii bisha shanaad 2021, ay kaga soo jawaabeen cabashadii ay axsaabta siyaasadda iyo murashixinta madaxa bannaan ka gudbiyeen hanaanka iyo geedi socodka diiwaangelinta doorashada deegaanka Soomaalida. Inkastoo ay tahay tallaabo wanaagsan oo horay loo qaaday, haddana waxaan caddaynaynaa in jawaabta NEBE ay ka bixisay cabashooyinkii aanan ku qancin sababaha hoos ku xusan dartood. Kow, jawaabta ay NEBE ka bixisay: NEBE waa guddiga doorashooyinka Itoobiya, uma dhiganto baaxadda dhibaatada ka dhacday diiwaangelinta doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Labo, sida ku cad warmurtiyeedka NEBE, waxaan u gudbinay caddaymo isugu jira kaarar la boobay, videoyo, sawirro laga soo qaaday goob doorashooyinka oo aan aaminsannahay inay noqon kareen makhaatiyo buuxa. Saddex, jawaabta NEBE waa mid ku kooban goob doorashooyin kooban, halka aanu u gudbinay xadgudubyo ka dhan ah qaanuunka doorashada oo ka dhacay dhammaan deegaanka dowladda Soomaalida. Afar, hanaanka ay NEBE ku jawaabayso cabashooyinkii aan u gudbinay iyo muddada ka harsan doorashada waxay muujinaysaa rajo xumo ah inaan xal degdeg ah laga gaari karin dhibaatadan taagan. Sidaa darteed, waxaan guddiga doorashada NEBE ugu baaqaynaa in iyaga oo tixgelinaya sababaha kor ku xusan iyo waqtiga gabaabsiga ah inay go'aan kama dambaysa ka qaataan diiwaangelinta la marin habaabiyey ee ka dhacday deegaanka dowladda Soomaalida, lana kansalo dhammaan kaararkii diiwaangelinta ee la boobay. Labo, haddii wax laga qaban waayo arrintaas, waxaan ku wargelinaynaa NEBE inaan qaadan doono go'aan ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed 7 gudihiisa, maadaama ayna muuqanin xaalad looga tartami karo geedi socodka doorashooyinka deegaanka dowladda Soomaalida ka dhici doono. Ururka ONLF, ururka xorriyadda iyo sinaanta, iyo murashixinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, aad baad u mahadsantihiin. Waxa uu ka turjumayaa nuxurkii iyo baahidii uu qabay shacabkeennu ku dhacday marin habaabintii lagu sameeyey qaab socodka doorashada iyo geedi socodka isdiiwaangelinta shacabka ee muxuu ahaa doortayaasha. Saa darteed, waxaan ku adkaynaynaa cid walba oo ay khusayso in uu madax bannaanaado oo uu wax qabto oo uu ka soo baxo mas-uuliyaddii loo eg madaxis ee xafiiska doorashooyinka dalka. Haddii aynan qaban karin shaqadooda, inay caddeeyaan oo yidhaahdaan haddee annaga hawsha ma qaban karo. Sidaa darteed, waxaanu leenahay way soo noqnoqotay, muddo badanna way jiindatay. Hawsha waa in sida ugu degdega badan si ayna dib u dhac ugu imaanin doorashadii waa in wax looga qabtaa. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in 7 goob doorasho ay hakiyeen ay u dirayaan guddi madax bannaan, kuwaas oo soo baaro xaqiiqooyinka. Guud ahaan, bilowga bisha Juun ayaa la filayaa in Itoobiya ka qabsoonto doorasho dadweyne. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo
si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballantiinu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.